dalka Jarmalka ay iminka aan ku sugannahay ayaa waxa uu caan ku yahay daweynta cudurada kala duwan hadaba Soomaaliya aad u fara badan ayaa isaga kala yimaada dunida dacaladeeda iyagoo u soo dawataga dalka Jarmalka ugu yaraan bishii waxa la sheegaa in ka badan 400 Soomaaliya inay ka yimaadaan Waqooyiga Ameerika iyo qaarada Yurub iyo waliba qaarada Afrika iyo qaarada Aasiya iyagoo halkan u yimaada hawlo caafimaad waxa sidoo kale ku taala rugta Danyar Daryeel Service oo iyadu ka mid ah xarumaha caafimaad ee hoos yimaada dhakhaatiirta ku takhasusay cudurada gudaha markii aan u galay xarunta Danyar Daryeel Service ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah Soomaaliye iyagu u soo daba tagay dalka Jarmalka magacayga waxa la leeyahay Khadar Cabdi Jaamac waxaan ka yimid magaalada Cardiff isla saaka markii aanu dhakhtarka nimid waxaan noo dhamaaday markiiba wixii aanu doonaynay muddo yar oo gaaban oo 20 minuut gudaheeda ayay caadil hawshiisii ugu dhameeyeen haday noqoto allergy testki naqaskiisii oo eegeen waxyaabo badan oo ah service oo aan ingiriiska ka helin ayay ku yar muddo aad u gaaban oo aan aad wanaagsan ay ku dhameeyeen okay we have many patients from Somaliland and what we do here in our medical center that we prefer to do a good diagnostic to let know them that what they have after that after the diagnostic maybe we have to do some x-ray or MRT to know more about them and then we begin with the therapy and the therapy is different we do in two ways the first way that we try that to know what they need and we do one part of our therapy is the paramedicine like physiotherapy like manual therapy complementary medicine acupuncture and neural therapy and dhaqtarkan aan la jooga waxa uu qaabilsan yahay lafaha and waxana uu la shaqeeyaa in rugta Danyar Daryeel Service oo iyadu inta badan dadka Soomaalida dhaqaatiir kala duwan ان ku takhasusay cudurro kala duwan ay u keenaan in saaxiibkii Cabdi Salaan Hareeri ayaa isna waxa uu la kulmay in maamulaha Danyar Daryeel Service Ibrahim Cali Xasan waxna uu weydiiyay in dadka meelaha ay u kala yimaadaan in waxa maasanta Cabdi Salaan dadka noo yimaada in badidood waxay ka yimaadaan Yurub ha noqoto North Europe ama ha noqoto UK wadankan Ingiriiska in waxay kala ka yimaadaan wadamadan North America Canada iyo Mareykanka aan arabaha dad baan nooga yimaada in bal haddii tusaale laga sii baheen xanuunada badanaa dadku ay idin la yimaadaan maxaa ka mid ah in xanuunada badi waxa ugu badan noo yimaada xanuunadani dadku ay kala qaadaan in waxa kale oo badan xanuunadani kansarka xanuunadani maartay haraadiyay in hablaha ilmaha doonka ah oo yaani infection far badan ku yimaadaan waxaa kale oo badan runtii cudurada nafsaawiga oo barihan nagu soo batay oo ay dadku badi runtii aad iyo aad ay u dhibaateysay joogitaanka Yurub joogaan waxaa kale oo badan cuduradani maaragtay baarka gala oo runtii Soomaalidu ugu badan tahay waxii waalidkooda ay ka dhaxleen oo kale runtii ay cudurro Soomaaliya qabta uu noo yimaada runtii waanu qaabilnaa waxna waa ka qabanaa runtii waanu u sheegnaa haday second opinion ama ay u baahan yihiin fikir labaad intaba waanu u siinaa maaragtay marka dadku idin yimaadaan muddeyntee lag bay daweyntu ku qaadataa markaa cabdisalaan waxa ay ku qaadataa qofku inuu ogaado cudurka uu watay inuu qabo iyo inuusan qabin waxa uu qabo ugu badnaan 5 maalmood ayay qaadataa baaritaankiisa inta lagu soo ogaanayo iyadoo qof walba halka uu ku nool yahay uu ka heli karo dhakhtar ayaa haddana dadka Soomaalida waxa ay door bidaan inay soo aadaan dalka Jarmalka si ay isugu daweeyaan si kastaba ahaatee dad aad u fara badan oo Soomaaliya oo ka yimaada dalalka Yurub sidaan horeba u sheegay iyo Waqooyiga Ameerika u soo daba taga dalka Jarmalka Ibrahim Cumar Baafe iyo waliba Cabdi Salaan Hareeri wararka Universal magaalada Frankfurt dalka Jarmalka